جامعه بنادر ايا حفله قلنجبين waxay u qabatay ku dhawaad 600 oo arday kuwaasi oo dhameystay heerka koowaad ee waxbarashada waxana ka qayb galay xafladdaasi masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya wariyaha magaalada Muqdisho ee naga soo warramay Saleeban Haaji Ahmed Raage ayaa warkan ino soo diray mid kamid maalmaha ay sugeeyeen waayahooda waxbarashada ay halkan ku qaateen 589 arday oo ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Banaadir maamuus heer sare ah ayaa lagu soo gootiyay ardaydan dhameystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Jaamacadda Banaadir oo aasaaskeeda laga joogo 18 sano ayaa caan ku ah dhanka caafimaadka waxaana mar kale ay soo saartay arday kuliyada kala duwan ka qalinjibiyay. Munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 14-aad ee jaamacadda Banaadir waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, aqoonyahanno, dhaqaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo waalidiin kuwaas oo ardayda la qaatay waqtigooda farxadda kuna bogaadiyay guusha waxbarashada ay ka gaareen. qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Banaadir iyo martida sida Sheikh Bashir Salaad iyo Senator Dufle ayaa madasha ka hadlay waxaana ay bogaadiyeen ardayda qalinjibisay. anigu halka aan taagnaa ku hadlo magaca hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee maanta halkaan ardayda ku qalinjibinayso oo cadadooda ay tahay arday ku dhow ilaa 600 oo ka kala socda 10 kuliyadood oo jaamacadda Banaadir ah runtii dadaal badan la soo geliyay. sida laga dhawaajiyey yani waxbarasho oo bilaabta waqtu markuu bilaabaa laakiin dhammaad ma laha dhammaadkeeda in qofku u dhinto inta ka horeysa u badayaa qofka daalay ma jiro yani waa hadda waxbaan wadaa inta hadashay waxbarashay wadaa kuwa hadda noo qalin jabinaya kuwa ardada ah kuwa dhalan doona kulli waxbarashaa ku jira jaamacadda waxay leedahay takhasusaad aad u fara badan oo booska ajiyanda waana kaana cabdi waayo marka inaad waxbarashadiina intii rabaa oo halkaas kasiiyo waxbarashadahaas oo dhan waa jirtaa marka kaana waa jirta soo dhaweynayna umaddan waxaa baaba-ashay qoray keliya maa umaddan waxaa baaba-ashay qalin baa ka mida qalin baa ka mida sux loo isticmaalayo xisaab la xadgayaa ka mida qof qurbi loo qorayaa ka mida marka waxaana baaba-ashay qoray keliya maahana waa qalin khardan qalin khardanna waa cilmi khardan weeyaan waa cilmi aan naafic ahayn marka cilmi naafica insha allahu tacaala in laga barto jaamacaddan iyo kuwa awuurka ah ayaa rajaynayaa muasasada jaamacadda Banaadir waa dhakhaatiirtii soomaaliyeed ee waddanka aan ka bixin xilligii dhibaatada jiray go'aansatay inay u harto xuguura dhakhaatiirta lagu tartamaheed iyo aqooyankii ويعني كل قرآن سيمده إلي بالباليان بك الله قيب صلاة مرنا إيسا كبهين داويني باوعي داويني بقاناني عسلي تعالى ونفوري wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka cabdullaahi abuukar iyo wasiirihii hore ee dalka cali maxamed geedi ayaa dhankooda madasha ka hadlay iyagoo bogaadiyay jaamacadda iyo ardaydaba waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladdan sida heerka sare loo soo hagaajisay aadkana u qurux badan oo ay ku qalinjibinayaan arday soomaaliyeed oo 600 oo arday ku dhawaada oo fakultiyo kala duwan iyagana waan hambalyeynaynaa iyagii waalidiintooda ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in ay waddo wanaagsan iyo horumarka waddanka iyo dubliskiisa ay ka qayb qaadan doonaan. jaamacadda Banaadir oo la sheegay waqtigii la aasaasay sida loogu aasaasay iyo kuliyadda caafimaadka keliya ahayd 2002 maanta waxay leedahay muhadiisa inay 10 kuliyadood ay ka qalinjibinayaan furihii aqoonta dhasheen shahaadada koowaad furihii aqoonta waayo gurigii aqoonta dhasheen gudihiisana ka shaqaysataan laynu badaba badbaarinkaasi waxa uu idin taabanayaan filaya idinka dhan iyo inta kale soomaaliyeedba gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Maxamuud Bidey oo xafladda kula hadlay ardayda waalidiinta iyo ka qaybgalayaasha ayaa xusay heerka maanta jaamacaddu ay taagan tahay. inaan mataqaanaa halkaan ugu hambalyeeyo una soo dhaweeyo kaadiriinta cusub inay maanta u bilaabanayso waxbarashadeed ay tahay inay waxbarashada sanadaynayn maanta u bilaabanayso wajhi cusub oo waxbarasho ah. waxaan rabaa halkaan inaan nagu soo maad celiyo waalidiinta soomaaliyeed oo runtii nagu garab istaagay oo la-aantooda aysan taabo gashayn inaan soo gaarsiino heerkan waxbarashada baan nahay baaya jaamacadda Banaadir
waxaan rabaa halkaa allah naga mahadceliyo mucalisiinta macalimiinta iyo aqoonyaanka kaleeto oo runtii aad u garab istaagay jiray oo hormar lahaayeen ardayda soomaaliyeed. Guddoonsiinta shahaadada heerka koowaad ee waxbarashada kadib caayishe cabdiraxmaan cabdulaahi oo gashay kaalinta koowaad ardayda ka qalin jibisay jaamacadda banaadir ayaa la hadashay somali cable. Magacaygu waa caayishe cabdiraxmaan cabdulaahi, kamida ardayda qalin jibisay sanadkan 2020-ka kulliyadda caafimaadka. Waxaa noqotay aad ugu faraxsanahay inaan maanta noqdo macalin arday ugu sarreeyay qalinjabiyaasha sanadkan 2020-ka. Waxaa mahad ilaahay marka hore waxaa ilaahay mahad usugnaatay ilaahay subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyay caafimaad inaan ku dhammaysto. Marka labaad waalidiinteeda hooyaday aabahay oo ayagana mar walba ii garab taagnaa. Marka saddexaadna asxaabtaydii kuliigaygii klaaskaygii classmateskayga mar walba wax isla akhrisan jirnay. walaahi hankayga wuxuu ahaa inaa dhakhtar noqdo insha allah, haddana qaybta ugu horeysa noo soo dhamaysantay. Waxaan rajaynaya insha allah inaa daraasaad sare iyo masare wax siiyo sii geli doono ilaa duu caafimaad nasiib. Magacaygu waa Nasr Cabdiqaadir Cabdi, ka qalin jibiyey kuliyadda injineeringka special civil engineering jaamacadda Banaadir. Waan ku faraxsanahay meherka maanta taagan inaan soo gaaro. waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda dal iyo dibadba intay joogaan. waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin mahadkood waxaas kale ilaahay subxaana watacaala. waxaan leeyahay intii maxalaayto ardayda ah kulligiin kiib goobin oo mahadsantihiin. salaamaan xaji axmed raaji, somali cable, muqdisho.